asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin, waa suldaankii, waa mataqaanaa isheeg ninka ay ku weyneeday soomaalinimada, aada iyo aadna u jecel, maasha allah tabaarakallah, aada iyo aad sii sheergareeya meel walba oo dunida ka joogtaan, soomaaliya, qaaradda yurub, carabta, meel walba dhaafi maayo. Hadda waxay tahay soomaalinimadu ma ahan mid cid kaliya ay ku kooban tahay, ma ahan mid qabiil kaliya isu leeyahay, ma ahan cidda islahaysiyahaysa ee madaxda isku sheegaysa maanta ee fadhida, ma ahan micnaha soomaalinimadu noocaas ma ahan. Soomaalidu sagiir iyo kabiir waa soomaali. Waxaan anigu diidanahay waxay tahay haqiraadda ummadda soomaaliyeed baan diidanahay. Maasha allah, halkan waxaan kasoo gudbinayaa hadallo ayaan dhaweeyey aan meediyaha soo geliyey oo sax aheeday, laakiin wadahadalka bacdi ay isku raaceen labada qoloba inay ay ka banaashaqoodaan arrintaasoo ah ninkii aan soo qoray hadda kahor horeyna idinkugu sheegay oo ahaa magaciisa inaad si fiican u taqaanaan meediyahana aad ka barateen sii sheergaraya, horta gaarsiiya ummadda gaarsiiya dhammaantiin inta bejkayga ku xiran oo islaamka ah oo waxgaradka ah oo yacni soomaalinimada ku weyn tahay oo sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay leeyihiin aan ogahay, ha sheergareeyano. Inta kalena ha iska fiirsadaano, wax borobaleema ma laha. Laakiin inta bejkayga ku xiran soomaalinimada iyo ku weyn tahay, islaamnimada ku weyn tahay, ee kelmadda laa ilaaha ila allaahu maxamed rasuulullah walaala ku nahay, ha sheergareeyano. Inta kaleeto oo yacni mataqaanaa iska yacmoogaho anaan garanayn islaamnimada waxay tahaba ma horeeya nabad, allah soo hadu inshaa allah. Intaa u dhaafi maayo sii sheergareeya inta bejkayga ku xiran oo aqoonyahanka ah culimaauddiinka dhammaan intaan kelmaddaas laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah aan wadaagno. Waaya, wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Waa ku salaamay, salaam sharaf leh. Waxaan rabaa inaan maahan kasoo gudbiyo cafis la cafiyey nin odaya oo social mediaha ka taageera nabad iyo nolol nimad la yidhaah, laakiin anigu waxaan u aqaanaa nabar iyo naxdin. Ulajadada aan ugu aqoonsaday nabar iyo naxdinna haddaan idin sheegi doonaa, weligayna anigu ma aanan ammaanin, qofaanan ammaanta mutaysan ma ammaanin, oo soomaaliya aanan ku weynayn xarafkeeda iyo midnimadeeda qaranka. Okay, aan ka gudbo cafiskaas. Waxaa fidinaya oo cafinaya lagana cafinayaa dembiga uu galay, dabcan inaad meeshaan kusoo qoray magaciisa saddexan, cidda cafinaysa, cidda uu dilay oo dilka u geystay, inuu walaalkii yahay oo aayadii dhashay oo mataqaanaa muxuu ahaa isheeg laba isla dhalatay baa kala dhashay. Dadkan waa naxaan, waa xiradda mukay, meel walba ay iska soo galaan dalka, dir iyo daarood iyo shiiqaal iyo duyo mataqaanaa dadka kale oo soomaalida kala iyo mataqaanaa soomaalilan xiradda mukay baana isu kaaya keena. Macnaha waa isguursanaa, waa isdhalnaa, waa isguursanaa, waa isdhalnaa, haddana mar walba saas baan isugu noqnoqonaa. Marka ma ahan inaan qabiilkayga qabiilka kale soomaaliya uy ka go-day, ma ahan macnaheedu waxay tahay inay naga wada dhexayso soomaalinimada. Laakiin dadka hadda maanta taageera nabad iyo nolol, waxaa xaqiiqo ah oo si fiican aada u dhegaysan kartaan, dadka taageera nabad iyo nolol anigu waxaan qabaa inay dhunsan yihiin, inay wadada saxda ahayn ayaan hayn. La-annahu waxaan ula jeedaa cadow weynu waa badan yahay, hal iyo laba maahan. Carab iyo cajab waa cadow weyn, meel walba oo tagtaan ogaada taas waa qodob. Waxaan idhi oo nabad iyo nolol ka waayay ummadda halleesu keeno, mucaarad iyo muxaafid waa dad walaalaa oo isla dhashay. Waxaan idhi ninka qaranka diidan iyo ninka qaranka duminayo aan iska qabanno. Hadda si fiican ii dhegaysta, aad iyo aad ii dhegaysta. Yow yahay ninka qaranka duminaya, yow yahay waxa dhibaatada keenaya, yow yahay bal fiiri aqalkay dhistay qofu hadday qof kaloo timaado dumihayso, taasi ma waxaan dhihi karnaa waa dumihaysaah, waa sax, waa kugu taageeraa maaleen? Dhihi mayno.
madaxdaani meel walbay ka timiday, laakiin haddaan anigu intaa inaan sii dhaafiyo ma jecli, inaan kusii safaadana ma jecli. Maasha allah tabaarakallah, nabad iyo nolol guul bay tiri uu leeyahay qofkaani. Maasha allah, mabda'aaga adaa iskale, mabda'aygana anigaale, mabda'aaga adaa iskale, mabda'aygana anigaale, dalkaana waa naga dhexeeya. Macnaha macnaheedu ma ahan dowladdaad mucaaradaysaa qarandumis baa tahay, ma ihid muxuu ahay isha calanka soomaaliya waxba ku malihid, ma ahan macnaheedu. Anugu waxaan diidanahay ha lay weydiiyo, war ha lay su-aalo, war aan wada hadalno, aan wada fariisanno. Waxaan leeyahay hawa qora ma wato, anugu qora ma wato. Waxaad ku qaldan tahay inaad sheego hadiidi, waxaan ku qaldanahay inaad sheegto hadiidi. Dhaqanka iyo dhabta iyo waddada ummadda soomaaliyeed waa isla leenahay. Laakiin haddaad tidhaahdo dirinta iyo joodarigaan anaa iska leh, anaana ku seexanayo, anugu waxba ka maayid, xagga iga tag, amba igu raac waxaan burburihayo, igu raac. War maanaa kugu raacaya ummaddan la qarxinayo oo abnigeeda aad ballan qaaday oo aad tiri anigaa abnigeeda sugaya, anigaa mataqaana canshuurta ka qaadanaya, anigaa wax walba ku taqrifalaya. Intaad tidhi miyaan kugu raacayaa ummadda soomaaliyeed oo la halaagayo, miyaan kugu fiirsanaya? Maya, bal waayahay kitaabka meeshay uga qoran tahay inaan kugu raaco waa xaggii. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma taala kitaabka, dastuurka noo yaalla oo lasoo dhoodhoobana waa ka waayay. Haddaan dhinac la arkaba ka eegay, waa kana horteyda ugu yaalla. Marka waxaan idin sheegayaa Shucayb Maxamed Aadan maanta oo hadilay kuma axada waa la cafiyey, waxaana cafiyey ninka la yidhaaho Yuusuf Cadow Xaajow. Yuusuf Cadow Xaajow. Marka waxaan idin sheegayaa dhammaantii waa idin salaamayaa. Meel walba oo joogtaan waxaan idin leeyahay soomaalinimadu ha weynaato, qarannimada soomaaliyana ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dad xurahoo xalaala, dad soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dad aanan ficil aan samaynaynin, dad soomaalidu iyo isku hal tahay, isu keenaya in ilaahay subxaanahu watacaala usu keeno. Waxaanan xaqiraynin, laakiin Shucayb isu xaqiray. Waxaa ka mid ah ummadda soomaaliyeed ee u taagan midnimada Soomaaliya. Waxuu Shucayb xaqiray oon hadda caddaynayaa oon idiin sheegayaa, haddana waa idiin shidayaa. Bal fiiri hadalkiisu, haddii aad si fiican u dhegaysato ambaad dhuuxdo, dhan walba waad u dheeli kartaa oo waad arki kartaa. Shucayb waa nin muruusada ah, aada ii dhegaysta. Anigu qabiilka inaan sheegsheego ma jeclayn. Khayrow aada u faaninaya, wuxuu aada u faaninayaa madaxweyne Farmaajo oo walaashii usu qabaya, walaashiisu qabaa, gabar muruusadaahu qabaa. Marka si fiican ila dhegaysta bal. Dhibaatada ninkan haysata iyo mataqaanaa meesha ay ka gashay, macnaha taageeradu ay ka gashay, idiin sheegaa marka oon idiin caddaynaya. Shucaybkii la cafiyey ayaan hadalkiisa wadaa, si fiican ii dhegaysta. Qofka inuu dhegaysan kariyo waa u shardi. Haddii aadan ahayn intaba iska bax, haddii aadan garayn soomaalinimada iska tag. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allaahi wa barakaatu. Meel walbo aad joogtaan, salaam qiimo badan ayaan idin salaamayaa. Maalmahan waxaan arkayay nin keligiis gurbaan tuntay, waa shay waxuu doono ku hadlaayo, laakiin ninkaa aniga lama yaabaayo. Nin la yidhaahdo Duqbilow oo jinni isku riday oo balaaya ku dhacday keligiis, soomaaliduna ay la yaabantay. Warrinkaasan la yaabina, waxaad ula yaabaynina ma aha nin mabda' leh, ma aha dowladda inuu taageero ayaaba ceeb ahba kaas, waxa noocaas oo kale dowladda maxaa lagu taageeraa?
dowladda maxay taageero kuma toysataa? dowladda wax qabad iyo wanaag ay dadku tustay lagu taageeraa. dowladda waxaa taageera dadka dowladnimada yaqaanaama ay ka maqan tahaa taageeraan, kaas dowladnimada kama maqna. haddii ilaahay kuu run yahay, qof danaysata ah oo dallaal ah oo mallaal ah oo dadkii la sheegi jiray oo maaragta daacuunka ahay ah waay. marka kaasu taageeradiisa dhibaatayba ku tahay dowladda wax noocaas camala inay dowladda af ku hayaano madaxweynihiyaa fiican iyo madaxweynihiyaa saana iyo asagoo xataa aan ogeyn waxuu ammaanayo iyo waxa uu maaragtay oo uu taageerayo nin ogba ma ahaynba. shalayta axmed madoobow lahay waa maaragtay waa mujrim, waa hebelow. maanta sida u hadlaya waa aragteen waa dadka hadalka ka ganacsada, waa dadka aan mabda'a lahayn. dowladnimada dad taageera ayaa kaa badan dhe ninkaas. intee naas hadda daawanayso iyo in ka badan ayaa dowladda taageersan, waxay ku taageersan yihiin dowladda. maaha cadiifad, mana aha qabi. okay, wuxuu yidhi shalay wuxuu taageersanay dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu duqbilow taageersanaa, haddana wuu ka baxayba waxbaa isbedelay. duqbilow haddii aan hadalkiisii dhageysanay, isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa nin sixran, nin ummaddan ka indhasaaban, dad dalka iyo dadka ka indhasaaban baan ahaa, indhacadays baan mataqaanaa ku taageerayay. maxay ahayd ii sheeg Koonfur Galbeed markii xasuuqa laga geysanayay, indha la-aan baan ku taageerayay ba wuli. macnaha bulshada shacabka Soomaaliyeed hadalka u haynoon u sheegayno in bay daba xasuuq ka dhacay saqiirka iyo kabiirka og iyo ninka islaam ninkaan islaam ahayn iyo dhig halkiisa iyo dhigka sab shuqul ku bilay anugu ma galaay, laakiin in xasuuq ka dhacay in dabadaabya iyo ka dhacday anna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay, markhaati uu ka yahay. marka inuu roobow gardarro ku xiran yahay markhaatiyan ka ahay saddex wallahi baan ku baranay markhaa waxaan wuxuu ku xiran yahay xoog aada ii dhegaysta. la'annahu ninkii ka yimiday shabaab ee yidhi mabaadi'dii ay qabeen anigu ma qabin waa la dagaalami jiray, oo yidhi aniga halley mataqaana maxuu ahay cafis in lay firiyo baan rabaa ilaahayna usoo caafiyo. ninkii cafi soo doontay ee yimiday ee dowladdii isku soo dhiibay ee xirig loogu jawaabay doorasho hunkeed aloora waxay ku tusaysaa marka dee dadkii malay shabaabkii emaa lahaay oo hadda la cafiya dhihi lahaayeen ay gudaha noo soo geli lahaayeen oo soo dhaweyn lahayd oo mataqaanaa qarxyada naga dhammaa lahaayeen, waxaad moodaa in madaxweyne Farmaajo iyo khayra ay ku dhiiradeen inuu shabaabku sii jiro. marka ninkan wuxuu iga dhaadhicinayo ilaa aqli baan wada leenahaye. hadda waxaa jira ugu yaraan 100 qofood waa gaari oo dowladda inay isku soo dhiibto diyaar u ah maanta. bal fiiri inay dowladda isku soo dhiibaan ay diyaar u yihiin. dowladduna waxay diyaar u tahay inay shabaab sii jirto ay sii dhaqaajiyaan. la'annahu ninkii isa soo dhiibo cafiskii loo fidiyaba haddii la xiraayo ow xabsi muraysana iyo jirdil yaaye waa dhibaato, waa dhibaato. islaamnimadana meelay uga jirtaa anugu ma aqaan. ninkaan hadduu dembi galay oo yidhi war dowladdaydii dembiyaan idinka galay inaad icafisaan aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay icafisaan rabaa, ya waa la cafiyey haddana waa la xiray. laba arrimood anugu waa qaada waay. ninka raggaa amba waa la dilaa amba waa la diyaa sidaadaba. ninkan dembi hadduu galay oo ummadda ka galay ha layga cafiyo wiri weesa soo dhiibay shalan idinkaa yidhi qalinka idinkaa ku duugay idinkaa yidhi ninkii ka yimaada shabaab magagelyaa sii haynaa meelaana fadhiisi haynaa. war ilaahay ka baqa
إلهي كبغى سياسات وماشى اسمه جرتو دي تسلا كره كوما جرتو واحد ودا واحد واحد قلدا نبدينا ولا أنا كوه أنا تاس كتاجر ما ولقينا كوما تاجر ما ركوا تاجر دور دول ملها ولا دول بها يو إيا هلك واحد دول بها أنا إن أنا شجع إلهي بقى إيه أنت حقيقة واي بل دي كان إلى دقيست وحان ربا إن أمد أغاد إن إن عيالك أغادان إن علومنا أغاد إن متقانا مشاقيتك أغاد إن دتك إسلام كأوسن كليتا أو أغلق أن كو متقانا كو صاحبنا هاي إن أغادان بل دي كان وحو كو تاقيرا يا شعيب إن إن دلعان تهالي دي شغا مرك كو هولا الصومالي أو لسوعلي حسن شيخ محمود وكفال جري أسقى أنا سوء أساسي وقضب بدي هدي أكون ما يهولك ولا غير هذا يقول هذا أنا وحولك لغير هذا ما أركى بدي أقف وقدر ما كرتى هدي لا يكون رجع الشيخ شريفة بدي قتاي عبد الرحمن عبد الشكورة بدي قتاي نكي على حال جاي لا تجاي هدي أكون ما محكمة جاي حاسس شيء غواه ده كان وحول صوق قبل ما حقره نكان إنه قبيلة دي استيها أو قبيل كتاجر الدولة ده أو فرماجو هذي كم لا يمشي كتير ولا شيء وسقابه أو كتاجريو أو حسن على خيانة أصولنا شو كتاجريو سفي عن سفي عن ودقيستو نجاح جو السير هرت قبيلة ده هل كي جاتا كوشي جا بروح حارانة بروح حارانة بل نكان إلى دقيست هل مكتوب هل مهلا إلى دقيست واح كلا نجاح إيه وحيد سيشر جراي سيشر جراي شقادة قروح لبضلة أو مدحوينها الجمهورية الفدرال كاقبتي مدحوينا فرماج وحا وقبتي او اه وحا ان هرتيس لقبنين انا محاد دورد كتاقيرينا وحا كتاقيرينا فعل كاس وناكسن عرقتي فعل تو يالا ما بقول هذا ما ده مدحوينا هم كتاقيرينا محان كتاقيرينا دورد نحن كتاقيرينا وروحا الارق ورشيب شباك الشقبة روح بضن إيه أن هرتيس لقبنن هذا الكاس ملي يقرأ هرتيس أن لقبنن عجائب نكل إلى هذا رئيس الوزارة حسن على غيره وحا أو ضل كان ما أنت كغب تصوماليا كو حرين لو قبطي معها ووح إن لتاقيرو نف مال بالعقد إيه إساشا محايا لو أنك مسير كي نواي وادد نمدا ينواي والصومالي ماذا ينواي وقال نمدا يمد الصومالية دو وح أكاه ليدو ما كان عنو كان إسكب بغلوا هدي لا يكون رجاي وح أكاه لا يعني نوجين أف صومالي أنا أقول نبا أف صومالي ما يقال نبا عجائب ما يصير وح أقول الله أنا هذا الأريح من بلو كاتب وحوري أف صومالي ما يقال ندقبلو دقبلو وأنا ما أف صومالي قاعد نكوي شعيب وحور إلى إشا وحارجاي دع بوري صومالي دو وح بينكم ما هم هذا إشا وحارجاي دع بيت رهدا صومالي دو شعيب ما أرجيو ومدة حقرن إيه مقدش كنوا إيه مقاب كيري لو دي دنيا هاي بارلوان كفترال كصومالي أنا موشي يك كأنه إيه ليهين شلي بيت ده شلي ay leeyihiin mooshikaani wuxuu keenaa qalalaasyo siyaasadeed maxay ula jeedaan ay u dhiganta waddankan annaga maamulna annagaana dhacayna shaqul ku marhidiin waa furaheer waa kaas furaha ya qufulku sidii sabah haddaysan isfurin dee waxa weeye guriga jibis waa guriga jibis waa waxaad la socotiin ambaad ogtihiin in haddii la kulmo galmudug dhaqaalihii lagu bixi lahaa la hakiyey waxaad la socotiin bangiyadii ay ummadda soomaaliyeed u tiilay
dhididkoodii iyo xaqoodii la dusiinayo. Waxaa xaqiiqo ah ciidamada qalabka sida in meel laga riday horoga. Waxaa xaqiiqo ah in dhibaato meel madow aan soconno maanta. La'aanu maxay tahay? Kow, qodobka koowaad oon ku eedaynayo, amnigii oo faraha ka baxay, ciidamadii oo shabaab ku bilmay, qabyaaladii oo halkeeri taallo oon laga qaaday, weli ma aragteen mase dhugateen Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu kaambeyga soo gelayay ballanqaadyadiisii maxay ahaayeen? Ilaah baan kugu dhaariyay muwaadin haddaa tahay. Muxuuse ka qabtay ballanqaadkiina? Shucayb muxuu iga dhaadhicinayaa marka? Shucaybma wuxuu iga dhaadhicinayaa ballanqaadkii kaambeygii uu ku soo galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu gaarsiiyey horumarkii ugu weynaayba inuu gaarsiiyey bay idinla tahay marka idinku. Kow, deen cafiska kuu soo haray. Deen cafiska Soomaaliya oo dhammaan raalli ka ah. Farmaajo gurigiisi maaha. Farmaajo gurigiisi laga cafiyo maaha deenka ee Soomaaliya oo dhammaan laga cafiyo. Horta Shucaayb horta gartaas ha ogaado. Kow, Xasan Cali Khayre gurigiisa laga cafi mooya Soomaaliya laga cafiyo waaya horta ha ogaado. Kow, Farmaajo iyo Khayrana wax ma wadi karaane annaga wax wadi karno Soomaaliya oo dhamma. Horta waa daciife ogaada marka taa ogaada laba nima uu sheegaa afar iyo labatan saac laba nin no ma shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaan gacanta laysla wada qabsan waxba ma la qaban karo. Sagiir iyo kabiir haddayse Soomaalidu gacanta isqabsanin waxba la qabsan karo. Laba nimo macnaha anagu maqaar saaranay inuu asaga noo boonbooniyo macno badan ma samaynayso. Macno badan ma samaynayso in madaxweyne ee ra-iisul wasaaraha mar walba aan ammaano. Dee waa xayaatul kalam. Waxaan u jeedo ma ka indhasaabayo weligay ka maqan anugu weligay anoo taageera ma aragteen halkii sano ugu horeysa haa isbeddel baa la dareemay. Waxaan isiri mataqaanaa hawdi oo dadka kicisay baa kicisay xamaasad wadaninimo ay kicisay maxay ahto ishaq maasha allah tabaarakallah markuu yiri oo waxaan ku qancay haddana oo kusii qancay oo haddana mataqaana madaxweyne Farmaajo aan uga sii qancay waxay ahayd anigu idinkaa doorateen buu yiri. Laakiin aniguna waxaan dooranay buu yiri ra-iisul wasaare iga sii fiican. Ra-iisul wasaarihiina waxa uu doortay wasiirra ka sii fiican. Micnaha hami weyn baa i galay muwaadin ahaan, hami weyn oo awood leh oo aan isiri maanta maasha allah tabaarakallah Soomaaliya way toosto way kacday oo waddadii saxda ahayd bay qabatay anoo isleh xaa isoo xigay. Waxaa isoo xigay wariyaha ha la buriyo, wariyaha ha la xiro, waxaa isoo kacday jireedka ha la gooyo, hooyada iyo dhallaankii laamiga ha ku dhalaano. Ba-ay ba-ay haye qarax waa ka jow allah meeqoo aad dhimatay? 500 oo hal mar harak iyuu ka tiriyo hilibkoodi la waayay. Hadday beentay tahay waa qoran tahay inta dhimatay. Weligay madaxweynihii iigu horreeyey anigu halkii maasuq maasuq wada iyadiga haddaw Xasan Sheekh maasuq maasuq wada ilaahu la hortaga, haddaw Sheekh Shariif maasuq maasuq wada ilaahu la hortaga, anigu shuqul kuma lihi. Ma gelaayo baabkaas, waa ixigaadaad dhihi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaalaa baa dhinaciiga dhulka dhigaya, cidaan u hiilinaana ma leh. Farmaajana ima xigo, Xasan Cali Khayre ima xigo, heblow kale ima xigo, hal shaqsi baan ahay anigu, Soomaaliyaana ka ahay. Ummaddaasoo Soomaaliyeed oo madaxweyne hesho xalaalana waa diyaar baan u ahay, weligayna heeganaan u ahay, haddana wuu ahaanayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, anigu waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Soomaalinimadu mid la soo jiita maahan, waa mid kugu abuuran. Soomaalinimadu ma ahan Xasan Cali ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa ehelkiisii Cabdullaahi Wadan iyo arigu waa taageera inaad ahaa maahan. Xasan Sheekhna taageeri maah, Farmaajana tuuri maayo. Hadalkayga si raysa u dhegaysta, si fiican u dhuuxa. Waxaan ka ahay meeshaas badqabay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego dalkan wixii hormari hayaa iidana aniga, hooyadu inay laamiga mari kartaa iidana, aabuhu inuu laamiga mari karaa iidana,
askariga in dashabili la baraa ciidana, isgaarsiinta in gacanta lagu qabtaa ciidana, shabaabka la cafiyo in meel gooriya la geeyo oo lagu dhaqan celiyaa ciidana. Laakiin in la jajuubo ciidan maaha. In la jajuubo ninkan shalay hadda u dhumay, ninkan shalay hadda u dhumay oo shabaab ku biiray amba uu xoog lagu geliyey, niman hadda waxaan maqlayaa maxkamadda lasoo saaray oo dhahaya aniga awoodaa lay kaashado wuli nala shaqay haddii kale waa ku dilaynaha layidhi wuli. Way dhacdaa, way dhacdaa. Shabaab dadka waa xoogaan, xoog waay, waxoog xoog waay. Marka ummaddii inay fahanto waay. Hadda maalin dhowr waxaan maqlayay shabaab canshuur lama sii karo. Okay, masalan ka soo qaad, anigu shabaab waa necaba, ma jecli dalkayga dadkayga dudushaan, mana rabo. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waxaa la yidhi suuqii baa la tegey, waxaa la yidhi bakaara baa la tegey, waxaa la yidhi ma sii kartaan shabaab lacag, ma sii kartaan, ka joojiye. Okay, ma xuma. War aan ka joojiye yaa damaanad qaadaya nafteyna jimcaya qamaysa inaan walaahayo? Dowladdii waa laga waayay, dowladdii shacabka Soomaaliyeed waa waardeey weysay. Marka shacabku marka laba meelood u dhexeeya dowlad iyo waxa u dhexeeya shabaab shacabka, waxa la eedana waa asaga, waxa canshuurta laga qaatana waa asaga. Shabaabna kuma taageersani, dowladana ku taageeri maa. Dhul iyo dhinaca islama ogta, dowladana ku taageeri maayo oo waa raysaa dhihi maa, shabaabna waa raayaa dhihi maayo. Dadka dalka oo duduushaba waaba ka darano dib u dhal. Marka laba dab waay, laba dab qofta ku dhex jirtaana dhimays waa shacabka. Horta aniga haddii tayda la yeelayo, haddii tayda la yeelayo ra'liyan soo jeesha. Waxaan ogaa jiray nin maa nin laga ceelay wey jiray waagii hore, mahmaayo markaa soo qaata waa dareemi kartaa. Nin maa nin xoog badanaa laga celi waay, wuxuu ui aniga maya wuxuu yeelaya marka waa lagu dhiftaa dhulkaa lagu dhiftaa dhulkaa lagu dhiftaa dhulkaa lagu dhiftaa. Ninki war waxaa la yidhi ninkaa waa kaa xoog badanaa keer waa diidyey, waxaa la yidhi soo baxa bal meel, wuxuuna aragyay wax kale ma arkin ninkaasi. Wuxuu aragyay in daa-in laga celaayo u aragyay, asaguna waa la dagaalo bisuu ka rabaa wax kale kama rabin, banaanka iyo lageeya loo kala helay, waa la iska soo reebay isagoo raalli hoosaas u yeel oo soo noqday. Marka hadda waxaan dhihi lahay hadday iga yeelayaan waa shabaab iyo dowladdu banaanka ha isula baxaan oo rayidka ha ka baxaan. Shacabka Soomaaliyeed yay ku dhex dhuumane hadday rag yihiin ay wax taraayaan, ay wax iska celi karaan, af dhabayaan, banaanka cad ha tagaan. Meelaha shacab ku dhaweynaa ka buuxdo meelahaase ha tagaano, magaalada ha ka baxaano. Yay magaalada dudumine, ummaddan yay baabi'in, iga yeeli maayaan. Dowladdan la hadlo waxaa la yidhi war isgaarsiinta gacanta ku dhiga. Laamidan haddii la kulma ay ma sheegto maxuu ahay dhagxaanta la dhigana, dhagxaanta wax ma celshaan, ciidamada lacag fiican siiya say amnigiina u sugaan, amniga ummaddana u sugaan. Waa iga diideen, waa iga diideen oo ma ogolo beesha caalamka ayaa wax la weydiisa hadday 500 dhimato, 300 hadday dhimato, intaasoo kunoo lacagaha imaa haysa jaababkaa laga buuxsaha. Marka dhiigga bini aadamka saasuu beec u yahaba, dhiigga shacabka Soomaaliyeed, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee qaasatan degan magaalada Muqdisho, dhiiggooda waa beec. Hadda la idiin sheega laba sifo maanta iga qaata xaqiiqo waay. Shabaab waxaan anigu aaminsanahay in la tirtiri karo. Ilaahay baan kugu dhaariyay qof weyn baa tahay, aaqil baa tahay, culimaa u diin baa idhegaysanaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay shabaab 400 amba 500 ma dhammo, xataa korna waa laga duqeeyaa. Anigu miis weydiisay 23,000 oo Burundiga ku jiro ayaa ii jooga goobta. Marka anigu garan maayo wixii shabaab lagu dhamay waayey, anigu garan maayo kow dhaha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in la dhamay karo, laakiin waa qandaraas baa socda, wax badan baa socda, wax badan waad gala kartiin, idinkuna waa gala kartiin, aniguna waa gala karaa walaalayaal. Marka
qof walba ra'li ay qabtaahe ra'ligiiga iyo dhuugdhuugtiin bal wax ka soo saara idinka. Anugu waxaan aaminsanahay in shabaab la tirtiri karo, because wadamo kale ay ku jireen baa laga tirtiray, wadamo ay ku jireen ay qabsadeena laga qabsaday asaa la burburiya xataa weliba. Marka Soomaaliya oo 500 iyo 600 ah oo 4 cunugaho la siray ah oo la mara habaabiyey, qaarna isa soo dhiibeen, macnaha anigu waa fahmi la'ahay ilaa waagadan ciyaarta ka socoto meesha. Laakiin shacabka Soomaaliyeed haduu fahmo oo gacmaha in isqabsado yidhaahu anigu dowlad meeshaan meesha nooma joogte naga taga shabaab adna naga bax, ay gacmaha isqabsadaan, ay yac iska ahaa yur iska dhahaan, wallaahi billaahi tallaahi waa liibaanayaan. Meel fiican bay na gaareen shacabka Soomaaliyeed, ilmahoodana ilmaysii dhalaya wax kale iska dhaafa nabad weliba. Laakiin intii muwaadin Soomaa ninkii intii ku jirta niman caada qaata ah oo carabta iyo yurubtan lacag ka xaabsaday weligood waa gadnaahayaan. Marka aad iyo aad aad isalaamayaa, waa anigoo Cabdullaahi Wadari, Soomaaliya ha noolaato, tii israacdana Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.